ان مصاد مد وحويان وجنعسي وحو قبط وحو أذيجا صان روسو شيء شقاله عاف مادك وحو كها قبط ريبا هذي أهيد يونيفورمك دبتا شرتا إن أضيف رستان مجرني شقاله عاف مادك أنت بدن وحي كل شقيان دركوا عادجا تحسين عاف ماد هني يجروا بفيعنا بلش أم فهم لجوا جنوم فيعنا واحد سمعيان أنت دركوا عادجا كل شقيان بجريها كل النقطان دركي كلا لقوم بيرات تحسين واحد كن تاينو عابق أما إنفكشن فافو دبتاين ككلا يض لفتر كي يحلين يسوي حكم دقه dadka ka shaqaalaha caafimaadku ma haystaan time ay meelo ku soo marmaraan marka sheegina aanad garanayn in meelad ugu hagaagtay waxay keensanaysa in waqtigaagi ma haysto waxa laga yaabaa shift bay labada gelin garaan dadkan kale oo dad shaqaysanay way ka baxaan marka ganacsigay ugu xusameeyay online waxyaabaha soo kordhiyay waxa kamid ah inuu qofku qaab online ah uu ku soo dalban karo xilli alaala xilligu doono xitaa 12 habeenimo hadii kaga soo dhacdo hadii marka xilliga cid aanay available hayn message-ka marka aroorta loo jawaabo dalabkiisina saa lagu process karay shaambada ma waxaad kaga dhufataa dhinaca midig sidaalkan qoto waa run hadii aad dhinaca kaga dhufan lahayd wax saameyn ma ku keeni kartaa ganacsiga tan tan halkan oo kale halkan horta option-ka dhaqtarka yeer qofkaanu sameeyneyno aya option kale oo dhahda halka ayuu yeynay shaambada halka ayuu dhaji halka kanaan magac ayuu sameey ama dhinaca kale ayuu dhaji dhinaca option-ka wax iska leeyahay dhaqtar الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعن أو بنيسن داود الكسور هذا برنامج كحساب بدن لا ترتك على بورك ترتك واحد عمر يا ميل هذا حساب بدن برنامج كترتك على بورك جناح ست هذا سنة خلا بدو كوني ست حيل بعدين أو سيتشوك تا سنة كيش أنا دو بنك عالمي بريمير بنك وهن إذا كم هذا غينا سيتشوك تا ولا سعتين تحنا يا شكل الدنبي يا ترتمدي حساب بدن كوها سوكل رحمري هبندي ودنبي شيء برنامج هو كده شنو بيش بركسين ربعان تام waxaan ku galeynaa mid kale oo kamid ah barnaamijyada xisaab badan halkan lagu soo bandhigayo oo runtii aan rajaynayay inaad khibrad badan kala kulmi doontaan marka aad dheehataan ama daawataan waxaan u yeedhayaa gruupka Mosad Med oo iyaguna ku tartami doona barnaamij ganacsi oo halkan ay ku soo bandhigeen waxaan jeelnaa saaxiibka ugu la soo dhaweeyaan ganacsatadaas soo dhow walaal adiga mudan waxaan jeelay inaad magacaaga iyo horta bulbulshada isbarto iyo gobolka ka socoto iyo hawshan aad wado. Assalamu alaykum. Magacaygu waa Dr. Muna Cali. Waxaan ahay aasaasaha iyo mulkiilaha Mosad Med. Dentist baan ahay imikana health benoor ah oo u wareegay dhinaca ganacsiga inuu ka ganacsado caafimaadka oo shaqaalaha dadkan dhaqaatiirta ah ee jeebkeenu soo jeestay inaan iyaga jeebkooda dib ugu noqdo. aad baad mahadsan tahay walaal waxaad haysataa fursad 5 daqiiqo ah oo barnaamij hore ma la socon jirtay horta premier bank waa tahay maxaad rajayn saacad gool waxa fikrada ma ku kordhinaysaa barnaamijka tartanka laburka ganacsiga ha fikradan ku kordhinayaa waxa noqonaysa in sanadka waxaad mudayn ku duwan yahay laakiin sanadihii hore beeraha adoo sector ku dhinac buu jeeday ha tigno ha marka in more innovations waxyaabo ganacsiga wax ugu fiican wax dhibaato jirta xallinaya marka dhinac buu yar jin jiray baan oran karaa in mararka qaar kood la yid xadido leedada sector qaar kood xoog la yar saaro kuwaas oo inageen kara horumar mustaqbalka ma aan caalamka kala kula jaan qaadi waa tahay kulay waxa ku xirantay hadba inta soo codsataa ma ka qayb qaadan saa marka laga yimaado barnaamijka bagigu soo bandhigay mowduuca
halkan waxaad ku haystaa walaal muddo 5 daqiiqo markii hore aad barnaamijka ku soo bandhigto adiga iyo gudiga aan jecelahay idinka la baxo rumudkana ku wareejiyo barnaamijkaaga naga yibiso caawo inuu noqdo barnaamij fiican oo gudiga u bogto oo ku bilaabay 5 daqiiqo iyo mahadsantahay bismillaahir rahmaanir rahiim muusood mid wax weeyaan waa ganacsi wuxuu qabtay wuxuu adeega san hore soo sheegay shaqaalaha caafimaadka wuxuu ka haqabtiray baahidii ahayd uniformka dibaata jirta inadu fiirsateen ma garanay shaqaalaha caafimaadku inta badan waxay ku shaqeeyaan dharkooda caadiga ah taasina caafimaad ahaan iyaga uma fiicna bulshada uma family-gooda uma fiicna waxay sameeyaan inta dharkooda caadiga ah ku shaqeeyaan guriyaha kula noqdaan dharki kala lagu meedha taasina waxay keentaa inuu caabuq ama infection faafo taas waxay ahayd problemiska aan rabnay inaan xalino kama soo dmarahan problemka labaad aan xalinaynaa waxa weeyaan sahal u soo sheegay aan caafimaadka ku jira dhaqtarad ilkood baanahay habeen habeenada kamid aan u baahday dress meel aan ugu soo hagaago waan waay marka waxaan kaliya oo ii banaanad wax weeyaan in aan dowar la yar raadsado ama in uniform cadaan kaliya ah oo koodka cad oo kaliya ah aan meel aan ka helo oo nileekeyn oo midabkiisu cajabin baan ku qasbanaaday problemiskaas waxa weeyaan problemis aan istusay inay dhaqaatiirta kala haysto markaan research sameeyay ee baadhan aan arkay inay ay hays ay mushradaas haysto halkaas markaa muusood meed ka dhalatay dibaatooyinka kale iyada ay laftirkeega ay xalinayso waxa kamid ah dadka shaqaalaha caafimaadku ma haystaan time ay meelo ku soo marmaraan marka sheegina aanad garanayn in meelad ugu hagaagtay waxay keensanaysa in waqtigaagii ma haysto waxa laga yaabaa shift bay labada gelin garaan dadkan kale oo dad shaqeysanaya way ka baxaan marka ganacsigaygu wuxuu sameeyay online waxyaabaha soo kordhiyay waxa kamid ah inuu qofku qaab online ah uu ku soo dalban karo xilli alaala xilligu doono xataa 12 habeenimo hadii kaga soo dhacdo hadii marka xilliga cid aanay afaayle balheen message-ka marka aroorta loo jawaabo dalabkiisina saa lagu process gareeyo een problemiska kale aan xalinayna waxa kamid ah qorshahan ugu jirta sanadkan inaan isbalaari sameeyno halka markii hore uniform kaliya ka ahayd in sidu traffic inuu barto maxaa la raahdaa revenue kalena aanu sameeyno inaan agab kale oo dhaqaatiirta caafimaadku u baahan yihiin qof markuu liba personal yahay adeega laba loo kala qaybiyo mido wuxuu dhaqtarku u baahan yahay yaani ka hospital ahaan qofna wuxuu ku shaqeynay qofka dhaqtarku marka waxyaabihii qofka dhaqtarku ku shaqeynay ee shaqadiisa u wanaajinay inaan u soo kordhino weeyaan een qorshahay markan aan baahi tirnay dhinaci uniformka een waxyaabaha jira waxa kamid ah waxa la isleen dadka qaar yani ugu feedback-yadu ugu soo noqon jiray waxa kamid ah dadka caafimaadka mala suuq oo ugu yaryahay saaso kale no yani aad baa u badanyihiin ma maleysan karaa simka haddii u soo qaati kale clinic-yada kuwa waaweyn bay iska daa clinic-yada waxa odhan kartaa pharmacy kasta oo jiray pharmacy-yada dukaanada haday doonaan ka badanyihiin pharmacy kasta oo jiray waxa laga dhigay clinic ama polyclinic ama dental kana ugu yaraan 3 qof ba ka shaqeeya iyaga laftirkooda u baahan uniformki marka waa sii balaadhnay sida sawirkan ka muuqda een dadka waxan barnay xarqado kale inay sameysan karaan taas marka iyada laftirkeega waxay ka soo gashay dhinaci brandingka oo dhaqtarku wuxuu leeyahay sumad gaar sumadiisa gaarka ah in uu uniformkiisa uu ka tasho een bahalka maxaa la yiraahdaa aan ugu sameeyno aan adeeg kale isna u fulino ah inaan duntii iyo magacii ugu soo qoro dhinac kalena waxaan ka barnaa branding marketing strategy-ga waxaan anagu sameynay waxa kamid ah door to door way bulsho lagama maarmayo laakiin waxaan xoog saarnaa waxa weeyaan digital marketing waxa kale oo yadna qorshahan ugu jira in sanadkan soo korrino yadna qaab marketing ah inaan isku xirno dhaqaatiirta iyo ardayda caafimaadka iyaga laftirkooda xilli ba jirtay adeegaygan u baahdaan oo ah marka clinical ka bilaaban haddaan labadooda isku xidno oo us event iyo usameyna networking-ka iyada laftirkeega waa qaab marketing-ka kamid ah een financial projections-keega een shaqaalaha caafimaadka ee Somaliland iyo Somalia oo 67.5k een clients-ka so far loo shaqeeyay ee kala duwan waxa weeyaan 50.2k een revenue-guna waxa weeyaan generate revenue-guna 18 een financial plan ka qorshahan imka rabnay inaan isbalaarino in productiyada cusub soo kordhino at the same time ayadna qorshahan ugu jiraan aan gobolo een aan gaarsiino oo la nooga baahan yahay yani waxyaabaha inaan ku faano ihayd waxa kamid ah in productigi een inta qof arday ah oo jaamacad Suudaan ku dhigtay sameystay ardaydiina ay soo wada weydiyeen oo yiraahdeen halkeed ka soo sameystay uniformkan een operations ka imika ahaan een salary een 1500 marketing waxa ku baxa 300 kira ahaan 100 ee waxyaabaha kale ee bitty cash-ki waxaasna 100 iyo 100 materials-ka ama xarqadahan iyo waxna wax naga galay 100
ان كلاينت يدا ان وحوين وا كلينيك يو هوسبيتال ابو اسكو جيره لكن حوغه وحن صارني كلينيك يدا واي اوديد انغو ايغنا وخلغي وا دكتور وين هدو طلب وين سو وسو دلبدو ان انان اي او باهنت هي محل هذا ريسورس بدن سو وحن فوكس كسارني سنهدكي هوره كلينيك يدا اد بود ما سنتهي waxaan filayaa inaad meel fiican marayso waqtigaaga ka faa'iideysteen tii badnayd inta yar ku hadhay conclusion kana kulli halkana ku haysta 6 daqiiqo kale oo su'aalaha ka soo dhaxbixi doona khibrad badan inaad ka faa'iideysteen ku rajaynaya waxaan gudagali doonaa 6 daqiiqo hayda su'aalaha in la weydiyo kooxda mashad med samayn musad med waat hay waxaan ku rajaynayaa gudoomiyaha barnaamijka xamse umar ku joog iyo xubnaha gudiga bal barnaamijkaaga in 6 daqiiqo bilaabaan kadib waxa su'aalaha ku weydiyaan aad baad maasantahay soo dhawow runtii in erigaad ku bilowday baan ka helay qoladii dhaqaatiirta hayde jeebadeena inaad adiguna jeebadooda u dhacdo waan rajayn inaad xogay nooga soo celisay hal su'aal baan rabaa inaan ku darsado sidii barnaamijka dadka la socdaaba ay la socdeen isku dubaridka iyo diyaarinta barnaamijku baan anagu leeyahay macallimiinta su'aalaha ku weydiin doona iyaga qiimeynta iskala لكن ما عم فهم واي مركا محد قلت شيء ده مصاد مد مصاد مد هرت سواش سوي جو صورنا نقطتي حتى أبهي بودي روح ويا رأيك تحي سردون كي مصاد لكن كلمة مصاد وحنا كسو سرتي قوي أوجي ليها مركا مصاد وحويا نقف كسو مصاد دولا عدي أو دولا عدي ها أما إنه وقف اسمين كسمي سو من أد الكيس إنه قنين مركا markan aabu like marka siiro bara adigu jirta ugu jawaabayso in waalidkaaguna meel fog ka fikiray waxa ku yiri in waxa jirta ganacsiyada in waalid ama family name oo kala la isticmaalaa laakiin anigu gabay u leeyahay baan kala soo dhaxbaxay so meel fog baan ka ama innovation gabayga wax weeyaan alahan inii dar alahan inii dar maxaan taafta horashay ha su'aalahan marka bilaabi doona waxaan ka bilaabi doona dhaqaaleyahan Ibrahim Saciid oo su'aasha saraacin doona su'aalihiisa kadibna Cabdul Kariim baa ku xigi doona kadibna Cabdiraxmaan soo dhow Ibrahim way dhoy waan ku bogaadinaya adiga iyo shirkadaada Musad Med su'aal yar oo xogaa in yar kiiro la xidhiidha laakiin xagga shaambada markaad ku dhufanayso dharka oo kale la xidhiidha suugeyntana qayb weyn ka qaadanaysa waran baahan inaad aad ugu taxadirto ayaa jecel inaan ku weydiiyo shaambada ma waxaad kaga dhufataa dhinaca midig sidaalkan qoto waa run haddii aad bidix kaga dhufan lahayd wax saameyn ma ku keeni kartaa ganacsiga ama tan halkan oo kale halkan horta optionka dhaqtarka ayay qofkan u sameeyneyno ayaa option kale oo ilaahay halka ay ugu yeenay shaambada halka ay ugu dhaji halka kanan magac ay ugu sameey ama dhinaca kale ay ugu dhaji dhinaca optionka wax iska leh dhaqtarka mar walba ama cid client keenu shaqeynayno way su'aasha labaad suuqa kulli walaan imka sida muuqata ada ku jira hadii shirkada kale ay soo kordhaan ma sidan adimka wuxuu wadaa ayaa jaceshay inuu sii wado mise waxa aad go'aansan lahayd inaad wax ka bedesho halkeen se meel heebse wax ka bedeli horta isbeddelku waa muhiim hadaa isbeddel wado laga tagay waxyaabaha horta waan jecelahay caafimaadka dadkan ku jira waxaan dareensanayaa inay baahi weyn jirto inaan wax badan aan ku soo kordhiyo marka waxba istaraatiijiyada ay ku jirta waxa kamid ah insaan hore uga dhawaajiyay ardayda caafimaad ku jirta waliba clinical-ka ku jira marxalada caafimaadka laba loo kala qaybiyo inuu waa basic noo clinical kuwa clinical-ka ah inaan wax ku soo kordhino ama ha noqoto barnaamijyo ama ha noqoto talabixin waxaas oo kale qofkaasi wuxuu noqonayaa marka qofkan sii hananay dan qofkaasi oo uu nasiibtay isagoo ardayaha dhutula mar ku dhistarkii taba uu noo ogyahay inaan uniform sameyno waay markaan gaarayno markaan approach gareyno waxa soo dhab waxaan isticmaalayna brand keyga iyo waxa sameey waxa soo dhab marka wuxuu noqonayaa qofan oo reersi kasbanay way su'aasha u dambaysa agabka ma adiga qofku soo saaray shirkadu hadii goor waxa damudan in qofku balaariyo suuqis oo adeegii uu kordhiyo ama agabkii adeega ama agabka aad soo saarayso gaar ahaan xagga goobta dhaqtarnimada maxaa aad jeceshay aad isleeday way maqantay oo ku soo darilay horta markii horeysan bilaabayay waxaan ka bilaabay inaan
إن دركة ماتيريال كسوي بس دور دركة أنا قصة ما يروح لكن مركز دبوا حركة إن ضد كتيران أوري ماتيريال كجنا عصدوا أو إن لتر تبي كده أو إن برايس هو أد للكوية هاي واحد تجنا عصدوا كلا ماتيريال كأون كيناي لفتر كي تي واحد كأنت مركز إن هب كان وحق بيني وحق بدل يعني مركز إن قريب دركة وكلت صالة هان وكلا إن مو أو بسيرفيس إن قطان يجو كلا كسوي بس دور لكن دين عن كلا يندك كوري واحد وين تان صوشي هاد برادكا waxa jira qofka dhaqtarku waxyaabo uniform ka baxsan oo u baahan yahay ina waxa kale u baahan yahay marka aan u soo kordhido oo halka marka traffic ay noqon soo qof xataa wax laga jiisoo uniform u baahan inuu waxyaabo kale u meeshi ka dhaxarko kadib loo naga iibso okay maxaa imika maqan asleeda dad ku soo darle imika ahaan waxa ugu soo dhaw waxa weeyaan kit oo waxa laga yeeyo qofka dhaqtarku wuxuu baahan yahay thermometer iyo stethoscope waxa marka gooni baa loo kala qaataa نحن مكفكرنا وحبيان هالكت وانت هسيبي كتيران مع الدبية رئيس إعمالي نتشلبك كاس أوكل. وأي كتيرين لكن الدول سينا تصدق. هذا ماركت كتيرة ويعني ذلك ما يعلو ولا نويدية وينو بهين نخاطير شغالة عف ما تكن يرستا أوباهن نخاطير تا أوباهن حتى أرض ذكلي نكال كجلا يسا أوباهن مركا كاس ويا نحن إمكا أن ربنا قرشه نو كتيرة سو كرتنا. concept about business fikrad ganacsi oo waxa istala ee halka aad ka qabatay waxa weeyaan dhinaca caafimaadka ay jinka iyo macnaheedu yahay dabqabka the environment ka caafimaadka waxaana dadku ay qabalan ee shaqo wal bannaan kara laakiin waxaan maragtay inuu waqti ka faa'iideysan market kun tuli yadoo aad ka dhawaajisay ee size ka market ka iyo صدح سنوات يعني قالوا دي هربوا ويدي كانت سلالة ويجاري كتاب بزنس كان. أرتى إن شغالها عفمتك إن وحويان سومالي صومالي وحويان 60.7 كي. سو وحن قرشة يقول وحويان إن سنة كيبة 5% إن 67.5 كي. أوكي 1000. ها. بركوا وحويان قالوا ده كلين كلك إن قرشها يبغى حويان إن صنعت كي بتهرجت كي يبغى حويان 5% of them إلى قاعد 5% ها مركب ماتيريال كأن إن حاجة كي كأنت معني بيكد وين درس عادي جا بركاني أو ده بيشاف ويه إنه الكيمستري وحياة بعسى كله الإيش يجي سمعش كده أوكي هرت إن إمك إن هرت إن بتبان يدنا كلي لوبي ستوري باك جراوند كا إن مركان إن سكير كا ما كلين كلك سو قليل بيا واحد تيجي دينتست إن مركان بيلو تهاي ويسال ماتيريال كاو برا تواد مايرسا إن شير دنتال شير كواد مصحيسا مركان بس حيو حيو ده لتمي على سمين كرين دنتال شير إيه ماتيريال يسويس استرلايز كرين كرا يسويس ما ديبي هوش عقبان كرا إن يونيفورم كي مركان سو قليل إمك عالم كلو حتى شري يونيفورم wa baa laga bilaabay biyuhu markay ku daataan aanay marin ama waxay ku daatay aanay marin ay dul maraan imika ahaan marka awoodaydu waxa noqotay si aan wax heerka waa halkan higsareeyo imika ma wax dhaanba shaqaalaha caafimaadka badankoodu ma wax dhaanba uniformka inaan imika waxaan hayna ee dalka yaala u sameeyno oo barno inay dhirkooga caadiga ah ay badbaadsadaan oo dadkooga guriyaha jooga badbaadiyaan kadibna taas noqoto meel aan dhaw toole engaro laakiin imika yas material ka dalka yaala laakiin midu ma sameeyna halka wan qofku wan kala doorsiin tan oo kale kala rade ka eegtaan xarqadaha ka eegtaan soo imika dhaqtar baa wax jira mara u yiri tan oo kale mara biyaha ama waxay u doontaa kasoo dhaxdifiyeen ee mid waxa jiclaa laha in aad isoo sameeyaan aan toosan wax ugu tafeynin marka xarqada oo kale ee waxyaaba adeeg aan dheeriga aan sameeyne ka mid tahay qofka aan kala doorsiin xarqada iyo waxas was si fiican baad uga jawaabtay aad baad u maatsan tahay ee competitors ma jiraan okay an competitors kala waa loo kala qaybiyaa directors direct competitors and direct competitors direct competitors ma lihin laakiin waxaan leeyahay indirect competitors indirect competitors waxa weeyaan qofka shaqadaada exactly jira ma jiro laakiin waxa kala indirect competitors waxa weeyaan laban ay oran karaan mid waxa weeyaan dowar la yaasho qolana waxa weeyaan qolo uniform ka sameeyaa qolada uniform ka sameeyaan ugu soo yar dhaw qoladaasina waxay specific uma aha caafimaadka waa uniform model laakiin waxay u sii fara duuduwayeen dureyska ardayda marka cid shaqaalaha caafimaadka ah iyaga kaliya niche kaas iyaga focus gareysay baahidooda ka turjumaysa iyaga maxay jecel yihiin ama maxaa ka fikiraysa wax weyn waanaga marka maxaa ku dareysana dowarluhu aanu haynin dowar yaa waxaanu hayn wax weyn iyaga u tagan halaga yaaba tahay ma hayaan
أنا أقول حسنا من أقف من قصوات البذو اللي هالشيء نوع نتجنا عبر كلاج سوق هذا والله صصبي سلها الكبير وعليه مركب أذيك سوق فردية نقبانينه مركب وين ستوب كيف وحاف ما ذا تقول ما دابت ميديكال باك جراوند لا ذي وحاف ما تكل حجي لو هذا كجبدين كرتيد دور ليش مشران وحاف إمي كأهان أوضة إذا مركب نقطة مي لكن هذا هو حين قنصا كوا سوق كله إن عن كيميكال إن باي كيميكال كله لقيا أبو قاركود بشرة آني وح كود ضاعت هاي آني كلر كبدلين ويدوين بشرة الله استعماله قلة دنتست كأو كله سو حس ووح ربنا إنا نجرب نو قرشة وينو قشرتا وح يبان أمسنا إنا دوار ليش كله ديرنا هاي لكن إمك أهان إنا أود نو سامحين لكن قرشة نو قشرتا هل كاسو كله كمبيتيف أدفانتيج نقول هاي مادام ميديكال لديل قرينا سادقنا ميديكال باك جراوند لا هاي the area das darka wixii la xiriireen biological iyo market chemistry la xiriireen halkaas aan noqon lahayd innovation ki caawa ad ku weyn garan lahayd war laakiin hadana kulli deweynad in deweynad waaqaca imka hadan urin laha taas aan raba mana gaari karo fadhiisa laha ma gaari laakiin step keygi baan haya that investment here show for example kala ma had ku qaban lahayd investment ka horta waxaan sameyn laha in product kaas iyo uniform ka markii horeysa aan sheegi aanu biyo ku daadanin inaan material kooda dalka keeno sameeyo marka kaas markaa ku sameeyla haddad ma tantii okay musood mid iyo muunsan iyo muunaba waan idin habliyeenaya maasantay waanan idin duceynaya business ka ilaahay inuu idin barakeeyo runtii caafimaadku waan ka shaqeyn jiray waayo dhaqtar ma yihi لكن مشاريع عف مدن معمول الشريعة أذبان مارته ويتابتها قارهانا ميديكال جونيس كيو حنكمل ده حدث كي أذو ديفي كلي وان سمي برنامج شريعة بوشكاب فرنسية ده فرنسية ما بيستعمل الشريعة أنا قا برناي إن قوم بالله حلو ها مركا مارته فونديشن وحلاقة يا بينا وحكولا هين إن رنتي waxaan sweedinayaa horta medical staff dadku way farabadan yihiin marka hore waxaan moodayna aad u yaryihiin laakiin qasab kuma aha cid alla cid ay qasab ku tahay inuu xidho iyo cid jeegareynaysa iyo cid maaragtay daba socota iyo hygiene daba ordaysa midna ma jiro waa choice waa wax yani qofku aashi uu iibsanayo sidee baa aad uga dhaadhicisaan in tusaalahaan bishii oo kale wax intee leeg baa la idin ka soo dalbadaa volume-kiinu intee buu leeyahay 18,000 baan mararkii 18,000 kaasi ma bil baa ma sanad baa ma lix bilood baa wuxuu horta ilaa bishii oo kale ilaa 500 dalab baa laga soo dalbadaa oo dalab ayaa laga soo dalbadaa marka waxa jira waa run weeyaan oo kuma khasbanayn sameeyaan laakiin waa wax imika ay soo baranay waayo bulshadeen waxa sameeyay bulshada kale caalamka ay ku xidhan tahay in waxa jira brand uniform oo higsanayo waayo brand kaas wuxuu shaqaalaha caafimaadka gaarsiiyay in qofka aan brand ka gashay inuu dhaqtar bay isku arkeen yani in brand ka gashay yihiin they feel proud so in qofka la dareen laba meelood marka qofka inaan dareensiino dhaqtarnimada iyo inuu bukaanka wuxuu ugu soo yiranayo ku garanayo inuu yahay een uniformka laba iyagoo dadkeen waan diraasay barsoonada qofka kala marka dhisayso qofka gaar target customer-ka dadkeen caafimaadka waxa uu galan prestige taas laftirkeega waa wax laga faa'iideysan karo in qofka uniformkiisa qeyn prestige kan uu rabay inuu dhisto quruxdiisa inay uniformkan uu ku dhisan tahay mid kale oo jirta qofka waxa jira qaabka marketing loo sameeyo in cabsigelin oo kale qofki dhinaca infection-ka hadaan tusno qofka markuu uniformkiisa adduu xiran wadarkiisa caadiga ku shaqeeyo inu infection qaadayo u dhibaato family-giisa gaarsiina taalaftirkay wax weeyaan waa nooc marketing oo cabsigelina iyada laftirkay aan qofka ku qancan karno okay in wasiwanaagsan waxa tiri waxaan ugu tagnaa goobahooda hadii tusaalahaan maanta 10 clinic ay ka soo dalbadaan team intee lag wadaysataa waqti intee lag baad u adeegi kartaa imisa qof maxuu haddii kaliya tahay ma 20 noqon ma 6 baan u qaybsamay sidee bay distribution kaaga yada teamkaagu yihiin horta waxa weeyaan in dad dawarlayaal ayaan partners lahayn marka dadka dawarlayaasha ah wax dad kala ku sii xiran markuu dalabku badan iyaga cabirka soo qaada markuu aw jiro dalab badan jiro iyaga dadkii imi ku xiran dad farsamada gacanta la baray oo dawaarka bartay laakiin aan ku shaqeynin
dadkaasi markaa ayuu ku sii xiray dadkaas markaas aan soo shaqo galina oo hawsh fuliya sasaan markaa hawsha u qaybna su'aashayda ugu dambeysa waxaad sheegtay isbitaalada inaad ka warwareegto because waxa soo dalban karaan wax weyn waay aad uga warwareegaysaa hadii tusaale ahaan ay ka soo dalbadaan isbitaalka Hargeysa oo kale Memphis Milan baa ku haysa Madad Laan baa ku haysa what's the problem horta in waxay had bilowgii oo markii hore soo shay markaad bilaabayso markii hore si khibrad ma lahayn xataa ma aqoonin inay jiraan dad farsamada gacanta bartay in bartay dawaarko kale oo garanayn waxaan wax gadaal ka yimiday laakiin markii hore waxaan garanayay hal qof oo tola hata qofkaas markii horeysa lacag badan buu iga qaadan jiray laakiin markan dambe waan igaan gaaray in waxaan ka faa'iideystay dabkii xilliga ay waheen ka dhacay way ganacsigeyga saameyn buu ku yeeshay suppliers-ka iga meesha dabka bilaabay meesha suppliers-ku iga joogeen baa ahayd dacwada dhacday ashirkan ka bartay baa waxa ah inaan ku qasbanayn inaan qofka dawaarlaha soo shaqaaleysiyo we can be partners so outsourcing ha wadna santi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa xubnaha gudiga halka fadhiya oo ugu horeeyay gudoomiyaha barnaamijka iyo isku dubaridaha Xamse Cumar Kujoog Cabdikariin Cismaan oo ah cilmi baare iyo qoraa waxa kale oo isagana aad ugu mahadnaqaynaa Cabdirmaac Cali Xirsi Buraale oo runtii muddo badan barnaamijka qayb ka ahaa waxaan si gaar ah ugu mahadnaqaynaa sidoo kale Ibraahim Saciid oo ah dhaqaaleyahan dhamaantii waxaan leeyahay hambal iyo Ramadaan Kariim waxaan barnaamijka challenge-taasina ku soo gabagabeyno barnaamijka la xisaabada kala mid ka horinta kulmo dhamaantii waxaan ku dhaafnaa Ramadaan Kariim walaal safarkaydii Turkiga saacadaha ka haray lacagta inta leegna safar lama gal karayo waxaan doonayaa lacagtayna ku sii dhiibo si aad iga soo daba dirto waa dhoy taleefanka caruurta kula haystee hayga qaban waayay walaalay sadigii ilbaxaa si ka noqotay maanta had ma laga tagay wararka aad ka sheekeynayso maxaa lacag laga soo daba diray iyo taleefan aad ka soo hadashay kugu hawlay soo tan barnaamij bank noqotay hawl fududayn oo halkii aad tagtaba xoolahaaga ku daba sidaysa oo aan koon baba ku leh lacagtaan dhigtay mayagayga soo daba diraya balina mari ku soo dhawaada Premier Bank maxay ka caawiya the master card baan u baahanahay hadda dalbo oo hadda hel واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شن بعد كش بنكرتها شن يتون بعد كش بنكرتها لبعد تن بعد كش بنكرتها